Thank you, Mr. Executive Secretary. Excellencies, it is an honor and privilege to participate in this emergency virtual meeting for the madaxda iyo dowladaha urur goboleedka IGAD Dr. Wakana Gabayohu xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD mudanayaal iyo marwooyin sharaf ayay tahay inaan ka qayb galo shirkan afartanaad ee aan caadiga ahayn ee degdega ah ee ay yeelanayaan madaxda iyo dowladaha urur goboleedka IGAD kaasi oo looga hadlayo xaaladaha ka soo cusboonaaday dalka Suudaan waxaan uga mahad celinayaa xogayaha guud ee IGAD Dr. Wakana Gabayohu sida degdega ah ee uu nagu soo egaasimay kulankan muhiimka ah kaasi oo leh suurtagalnimada inuu saameyn amni siyaasad iyo dhaqan dhaqaale ku yeesho gobolkeena qaaradeena iyo guud ahaan dunida. The presence of the heads of states of IGAD in this meeting is indicative of the urgency of this matter on the importance of Sudan's stability and development to our common aspirations. Ka qaybgalka madaxweynayaasha IGAD ee shirkan waxa uu cadeyn u yahay ahmiyadda shirkan uu siinayo xasiloonida iyo horumarka Suudaan. Warbixinta uu xogayaha guud naga siiyay xaaladda Suudaan ka taagan waa mid dhiiladeeda leh sida cadna xaaladdu waa mid cakiran oo xilli kasta isbedeli karta. faragelin degdeg ah oo lagu soo celinayo xasiloonida iyo amniga waa inay noqotaa mudnaanteena koowaad. ka gobol ahaan waxaan wajahaynaa caqabadaheena ka dalal ahaan waxaan wajahaynaa caqabado noo gaargaar ah oo ay tahay inaan dhammaantood ka guulaysano si aan u xaqiijino in shucuubteenu ay ka faa'iidaystaan fursadaha laga dhaxlo nabadda. mudanayaal iyo marwooyin ka madaxweynayaasha iyo dowladaha IGAD ahaan waxaan ku baraarugsanahay inaan ku xooganahay wada jirka waana waajib guud iyo xilna saaran inaynu hormarino taageerno isla markaana xoojino midnimada iyo nabad ku wada noolaanshaha dalalkeena iyo gobolka kaliya iskaashigan muqliska ah iyo rabitaan aan shardi ku xirnayn ayaan ku gaari karnaa himilooyinkan. Can we achieve these great objectives? The Somali federal government, while seriously concerned by the evolving situation in Sudan, truly believes that there is an opportunity for a return to normalcy. dowladda Soomaaliya iyada oo aad uga walwalsan xaaladda isa soo sareysa ee Suudaan waxay si dhab ah u rumaysan tahay inay jirto fursad xaaladda sidii caadiga ahayd loogu soo celin karo haddii si togan oo bartilmaameed leh ay dhinacyada ku lugta leh xaaladda Suudaan u falanqeeyaan baahida nabadeed ee Suudaan qabto. waayo aragnimada xanuun kale ee ka jirta Soomaaliya ayaa ah inay sahlan tahay hurunta colaadaha balse ay ka kan tahay in colaadda la soo afjaro. dhibanayaasha colaadda ka aloosan jamhuuriyadda Suudaan waa mid aan ku ekaan doonin shacabka Suudaan maadaama colaaddani ay saameyn doonto horumarka gobolkeena oo idil. sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada ku lugta leh xasaradaha Suudaan inay si degdeg ah u aamusiyaan hubkooda isla markaana ay isugu yimaadaan miiska wada hadalka si ay xal uga gaaraan ismaandhaafkooda. qorshahan ayaa ah xalka ugu habboon uguna saameynta badan ee lagu xaqiijin karo in xaaladda Suudaan ay sanfaraha ka sii bixin. Iron out their differences. This is the best and the swiftest solution to ensure the situation in Sudan does not escalate. The Somali government and people truly respect and cherish the historical brotherly bilateral relation we had with the wonderful and generous Sudanese government and people who have stood by our side and continue to be by our side through our period of civil strife and difficult times. dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu waxay si dhab ah u qadarinayaan una xanaaneynayaan xiriirka laba geesoodka ah isla markaana taariikhiga ah ee aan la leenahay dowladda iyo shacabka Suudaan ee deeqsinimada ku sifoobay kuwaasi oo noo garab istaagay muddadii aan ku jirnay colaadaha sokeeye welina sii wada inayna garab taagnaadaan. dowladdeenu waxay aaminsan tahay in jamhuuriyadda Suudaan iyo shacabkeeda adkaysiga ogay ay haystaan fursad dahabi ah oo ay ku dhisan karaan mustaqbal yididiilo horumar iyo barwaaqo leh haddii aan si degdeg ah dib uga noqon karno xaaladda hadda taagan. xilli Suudaan ay ahayd welina ay tahay inay horay u sii socoto ma aqbali karno inay dib u laabato sababtoo ah waxaan ugu weyn daryeelka aan u hayno Suudaan iyo dadkeeda. gabagabadii dowladda Soomaaliya waxay si dhab ah ugu rajeynaysaa dhinacyada ku lugta leh shaqaaqada Suudaan inay fahmaan cawaaqibka wax burburi og ee suurtagalka ah ee saameyn kara Suudaan iyo dadkiisa iyo weliba qaaradda oo idil
haddii aan nabad iyo amni aysan ka dooran colaadda iyo jahawareerka. waxaa hadda la joogaa xilligii la dhigi lahaa hubka loona gudbi lahaa wada hadal sida ay mar kasta ahaydba. dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ku gacan siiso dhammaan dhinacyada Suudaan sidii lagu gaari lahaa nabad iyo xasilooni hadda iyo goor waliba oo loo baahdo, iyadoo oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, foodana ay nagu soo hayso ciidu. waxaan Allah Casa wa Jalla ka baryeynaa in xabad joojin iyo ciid nabad ah ay ka dhacdo Suudaan. waad mahadsantihiin dhammaantiin. I thank you, Your Excellency.